isu soo baxaan hore loo arag ayay danjireyaasha jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku dhaqan dalka dibadiisa ka sameeyaan magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska halkaasii oo ay ku soo bandhigayaan dareenkooda iyo shucuurtooda iyaga oo ay hoggaaminayaan barnaamijka kan sida ila wareediyadu ay noo xaqiijiyeen dadka soo jeeda gobolka Sool waxana ay u muujinayaan dunyada midowday iyo dawladda Ingiriiska ba in Soomaaliland ay mid tahay hase yeeshee duulaan ka dhan ah uu jiro midnimada iyo xasiloonida waddanka isu soo baxa kan ayaa noqonaya kii abid ugu weynaa marka la eego dadka ka soo qayb galay xadiga ay leegihiin oo lagu qiyaasay in ka badan 1500 oo qof inay ka soo haadirtay haddaba waxa halkaasii khadka si toos ah ugu jira maxamed khushii oo ah gudoomiyaha jahliyada Eastern Youthland ee waddanka Sweden ugu horeyntiina waxa aan weydiiyey sida uu isu soo buxu waqtigan uga socdo magaalada London ee xarunta waddanka sida la socotid waddanka Ingiriiska baarlamaanka hortiisa waxa lagu soo bandhigay qadada Soomaaliland shacabka weynaha reer Soomaaliland ee ku sugan waddanka carabka ingiriiska oo 500 qof gaaray ayaa isku soo baxay si ay u muujiyaan qadada Soomaaliland baarlamaanka ingiriiska hortiisa dadkan oo ka kooban dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland farriinna u diraayay shacabka reer Soomaaliland iyo ummad weynaha beesha caalamka iyo wadamada jaarka ahba si ay Soomaaliland iskugu duuban tahay marka hadda barnaamijkan joognaa si fiican oo habaysanna uu socdaa waayahay barnaamijkan ujeedadiisa ugu weyn ee ay dadku isugu yimaadeen maxay tahay tiro intee leeg ayaase ka soo qayb gashay Yusuf suhufi waxaad la socotaa baryahanba in ay dad isbahaystay oo qowleysata ah ay wadamada caalamka iyo Belgium-ka ay barnaamijyo ka hor dhigayeen ayagoo ujeedadoodu tahay in ay Soomaaliland falal xadgudub ah geysatay hase ahaatee mudaharaadkan wuxuu ka jawaabayaa oo ay hoggaaminayaan dadkii la iscaanood u dhashay inay arrintaasi tahay war been ah oo manaawal ah waayahay dadka la iscaanood u dhashay baana mudaharaadkan hoggaaminaya haa warweyntii iyo waxgaradkii reer la iscaanood ayaa hormuudka oo aan u daba fadhinaa oo isku kaayan yeedhay oo maanta khudbado taariikhiya ka jeediyey barnaamijkan waa gartay waxaa jiray qolo kale oo idinka soo horjeeda oo sheegay inay barnaamijkaasi baajinayaan xaggee ayay kuwaas ku dambeeyeen Yusufow waxaad la socotaa fadhi kudirkii wuxuu noqday jamiiryaha qof gurigiisa jooga fariin waa soo diri karaa laakiin meeshani waa qayb ka mid ah Soomaaliland waana carriga Ingiriiska waxa weeye meel isugu cagajuglayn karo maaha waa gartay dadku halku dhagooda muxuu yahay oo ay dawladda Ingiriiska ka codsanayaan ugu dambeyntii waxay ka codsanayaan in ay Soomaaliland isku duuban tahay meel la wada jeedo lascaanood dadka dhibaatada horkacayaana ay yihiin dad meelo kala duwan ka yimi oo isbahaystay oo qowleysata farinta ugu weyn ay dirayaan waa taa taana ummaddu way aqbashay caddaan muslim iyo gaalba maanta heer lascaanood iyo heer sool iyo sanaagi cayna u galin yihiin ay hoggaaminayaan taasi waa taa ku abshiriista baan leeyahay cadowga Soomaaliland waxaan doonayaa suxufi inaan dad ilaa 4 qof ilaa 5 qof oho cadowga Soomaaliland ah inaan fariin halkan uga diro dadkaas oo xukuumaddii farmaajo ay ka hayso fideoyo oo uu ka mid yahay guddoomiye kuxigeenkii gobolka Banaadir Cali Yare la yidhaahdo oo baraha bulshada ku qoraayay warar been abuur ah iyo manaawaal ah waxaan leeyahay nin tolkii ka tegay oo farmaajo ka raacay dee cid kalena inuu waxtaro laga sugi maayo marka waxa weeye waxa ku kalifaya waxaas dhanna waanu garanaynaa xoogaal baan u nahay in fidooyo laga hayo laga dubay oo si khaldan looga dubay
ay jiraan taasna lagu abuse kareenayo oo lagu kalifayo isaga dhowr qof oo hadda la saxaro isoo warranayay oo ayan dhawti tagay inay ka mid yihiin dadka laga duwo shidooyo lagu hantabaayo haday fulin waayaan ama wiirta iyo halku dhiga dadka ka soo jeeda jamhuuriyad Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.